بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أيها الإخوة الأكارم، سيد الشيخ تلمامي أما لبدا الشيخ بايس كدب مرين الشيخ محمد إعلان كيو كشيغي وحنقنا يا مجلس كي صدحاد ee lagaga waramo waqfiga iyo ahkaamtiisa iyo dhirigelintiisa. Waxaynu markaa xalay tilmaanay jalsadii hore ee sheekha Sheikh Cabdullaahi xafidahullah iyo jalsadeenii xalay labaduba inay ku saabsanaayeen la hadal lala hadlayo dadkii oo la leeyahay wax bixiya sidaana u bixiya ama wax waqfiya sidaana u waqfiya, oo labaduba waxay markaa khuseeyeen dadkii wax waqfiyay ayay labada majlis la hadlayeen. Sidii aynu ku ballan qaadnay majliskeenana caaw wuxuu ka warramayaa markii la waqfiyey ciddii waqfigii mas-uul ka noqotay, ama waqfigii markii uu dhaco oo waqfigii la helo axkaamta ratibmaysa yaa mas-uul ka noqonaya, iyo ciddaa mas-uulka ka noqotay maxaa laga doonaya. Intaas ayaa darsigeenu insha allahu tacaala caawa uu ku ekaanaya. Runtii waqfigu wuu guda ballaaran yahay, qayb walibana si gaaray u baahantay masaajidadii oo keliyan axkaamteeda laga baxay. Madaaristii waqfiga waxa weeyaan iyaduna axkaam gaara yeelanaysa, waxyaalihii kale awqaaftii masaakiinta iyo fuqarada iyo loo sameynayo iyaguna axkaam gaara yeelanaya. Waxa weeye runtii waa sidaa sheekhu uu tilmaamay, wax nolosha muslimiinta oo dhan daboolayay buu ahaa, oo markaa waxa weeye qayb walow nolosha ka mid ahba qayb markaa waqfiya ayaa qaabilsanayd axkaamteedana leh. Waxaynu isku dayi doonnaa axkaamta aynu hadda ishaarayna inay iska noqoto axkaam guud oo waqfiga ka dhaxaysa. Hadhowtoole markaa waxa weeye mid walba sidiisa gaarka ah daqaa'iqda iyo masaa'isha markaa furuucda ee ku sii tacalluqaysa muxaadaraad gaara ayay markaa u baahan karaan. Waad ogsoontihiin oo masaajid oo kale culimmadu kutub gaaray ka qoreen axkaamul masaajid oo aan idinka qarsoonayn. Hordhac ahaan waxaynu tilmaamaynaa, xalayna waynu sii ishaarnaye, xukunka ugu horeeya ee ratibmaya markii waqfigii uu dhaco qofkii waqfi saxiixa uu waqfiyo waa alluzuum, in waqafkaasi uu laasimo oo qofkii aanu xaq u lahayn marnaba inuu ka noqdo, oo caqdigaasi sidaasi caqdi ku laasimaya weeyi عند أهل العلم قاطبة. الإمام أبو حنيفة رحمه الله تعالى أيوم با ور لغا شاقي أن أمد يحوي قول كي سوهابا قفكو إنت ونول يا وقفكي ووقفيو ويسكغن نقونا يا إساقو مركان نظرات بوكالها، لكن علمدو سيد أرضي يسا أبو يوسف أبو شاقي حديثك عمر رضي الله تعالى عنه يا وقفك كسار وريبان قارن إمام أبو حنيفة رحمه الله تعالى. marka wuxuu u yar arkay in la yiraahdo wixii cidiba malaho gaar ha loo saaro in nooc markaa saa'ibadii gaaladu ay samayn jireen oo kale uu noqonayo. Laakiin abuu yuusuf raximahu llahu tacaala waxa uu yidhi low ra'aa abuu xaniifata haada, isagoo xadiidka cumar sheegaya, la rajaca can qowlih, haddii abuu xaniifa uu arki lahaa xadiidka cumar radia allahu tacaala canhu qowlkiisa uu ka noqon lahaa. A'imadii xanafiyaduna sidaas ayay markaa uga tageen qowlkii abuu xaniife, oo ay qaateen labadiisii arday maxamed ibn alxasan iyo abu yuusuf qowlkoodii oo ah in waqfigu uu laasim yahay. hase ahaatee waxay markaa yidhaahdeen iyagu imaamu maalik nasiba uula qabaaye wuxuu u baahan yahay luzuumku qabdi, in qofkii wixii lagala wareego oo ilaa inta lagala wareegayo ma laasimayo wey, ayay markaa waxa weeyaan yidhaahdeen. imaamu maalik isaga laftiisu warkaas ka agdhow laakiin si uga duwan buu leeyahayoo waxa uu isagu hadiye jeer saad ka warqabtaan imaamu maalik wuxuu ka cararaa tuhmada in markaa qofku uu dan xun ka leeyahay shayga uu samaynayo. markaa isagoo ka cararaya inuu qofku isleeyahay dadkaagii warasada ahaa waxaan ka xayir, ayaa waxa uu yidhi wixii uu waqfiyey isna waa inuu wareejiyo, haddii aanu wareejinin uu dhintay isagoon wareejin warasadii laga xarimi maaye waa lagu celinayaa buu yidhi. isaguna markaa wuxuu ka eegay waqfigoo keliyaba maahayd waxyaalo fara badan ayuu sidaasi imaam maalik raximahu llahu tacaala u yeelaayo. wuxuu ka cabsanayaa in markaa mid doonaya xoolihiisa inaan la dhaxlini uu markaa sidaas sameeyo, laakiin jamaahiiru culamaa ilumma
waxa ay leeyihiin markii qofku uu ku qowlo waqfigiyo waqaftu uu yiraahdo waxa waan waqfiyaa si saxiixa marka uu u yiraahdo isla markaaba wixii waxa uu noqday wax aanu isagu wax weeye lahaanshihiisa lahayn oo waqfi ilaahay noqday oo aanu ka noqon karin xataa hadduu yiraahdo wax weeye kan ku kalaan ku bedelaya la yeeli maayo sida aynu dib ka sheegi doono insha allahu tacaala taas haddaba markii aynu garanno waxyaalaha badan baana dabcan imaamu shaafici oo kale iyo uu ku radiyey qowlka odhanaya waa in la wareejiyo haddii aan la wareejinna waqfigii ma laasimin waxa uu sheegay bal waxaadba dee xadiiskii cumar laftiisa waxaa ku soo aroortay bayhaqi iyo keyrkii ay warinayaan in cumar bnu khaaab radi allahu tacaala canhu waqfigiisa isagu gacanta ku hayey markii uu dhimanayayna uu usii dardaarmay inantiisii xafsa iyo haddana uma ilaa di ra'yi min aali cumar haddana ciddii markaa waxa weeyaan ahlu ra'yiga ah ee reer cumar ah waxaa kaluu shaafici sheegay raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi akhbaranii gayru waaxidin min aali cumara wa aali caliyin anna cumara waliya sadaqatahu xataa maata wajacalahaa bacdahu ilaa xafsa wa anna caliyan waliya sadaqatahu xataa maat wawaliyahaa bacdahu xasanu bnu cali وأن فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم وليت صدقتها حتى ماتت وبلغني عن غير واحد من الأنصار أنه ولي صدقته حتى مات صحابة بضن أي شيء إمامك رحمه الله تعالى ورضي عنهم إن مركا درية دودي أولاك المي يتفير تودي تدك أي أوغو وهايان ما أوغو لبعض وهايان أي أوغو الرمان إن وقف كي أو أوغو دو صحابي كي أها ويساقوني قعنتك وهاي مركي ضمن حافظ lagu sii wareejiyey oo iyagu uu sii dardaarmay oo ay markaa gacanta ku haynayeen idan waxa weeye wareejintu shardi maaha qofku haddii uu ku qowlo waqfigii wuxuu noqonayaa waqfi markaa laasimay shaygii haddaba marka la waqfiyaa leh waxaan waqfiga ayaa iskale hadallo kala duwan ayay culammadu ay yidhaahdeen culammada qaarkood waxay yidhaahdeen imaam maalik oo kale saynu sheegaynay wuxuu leeyahay milkigiisii buu ku jiraa qofkii isaguun baale laakiin waxa weeye isagu ma soo ceshan karo oo haddii lagala wareego oo cid kale u dhiibo mas-uuliyaddii milki ahaan isagaa lagu xisaabinayaa axkaam buu ka ratibi doonaa aynu dib ka sheegi doono masaladani waxay saldhig u tahay dhowr masalo oo dambe oo culammadu raximahum allahu tacaala aaraadooda ay ku kala duwan tahay marka isagu wuxuu leeyay waxaa lagu xisaabinayaa walow aan la siinaynin isagii haddana wax milkigiisii unbaa lagu xisaabinayaa buu imaamu axmed ibni xambal raximahu llahu tacala isagana madhabkiisu waxa weye la kala qaado oo haddii dad gaara waxaan loo waqfiyeyna la yidhaahdo waxaan iyaga ayuu milki u yahay oo lagu xisaabinayaa milkigoodii maaha inay raqabadiisa iska yeelanayaan cidina ma qabta taa laakiin waxay u jeedaan yacni waxa weeye waxaa laga soo qaadaya waxaan wax milkigiisii deetana axkaamta xaggiisa kadii iyo axkaam kale aynu sheegi doono ayaa laga ratibaya laakiin sida markaa adharkay xoogga badan oo imaamu shaafici iyo xanafiyada iyo wji markaa ma riwaayo axmed ibn xambal laftigiisa laga soo wariyey ahi waxa weeye inaan cidna la odhanayn way leedahay waa milki ilaahay oo ilaahay subxaanahu watacaala ayuun baa loo sheegayaaye cid la odhanayo hebel baale ma jirayso halkaasaa markaa waxa weeye taas ayaa ay markaa waxa weeye tusinaysaa aathaartii saxaabada ridwaanullaahi calayhim laga soo wariyey iyo masaa'isha aynu ka warrami doonno sida markaa xaqiiqadooda marka waxa weeye la eego wuxuu la mid yahay uun waqfigu nooc cidqiyo oo kale waa shaygii oo la xoreynaya addoonkuba qof lalahaa buu ahaa markii la xoreeyo dee wuxuu noqonayaa qof aan cidi lahayn waqfiguna waa saas oo kale marka shaygii la waqfiyo maalba markiisii hore ha noqda eh haddana wuxuu noqonayaa wax aan cidi lahayn oo waqfiga ayaa khaasiyadaa iskale waxay qolyahan kale qaarkood waxay eegayaan waxani waa maal bay leeyihiin maalna had iyo jeer cid baa lahaata oo maalka shayga aad leedahay lahaanshihiisa iskama wareejin kartid inaad cid kale ku wareejiso mooyaane waxaa markaa arrintaa laga soo reebayaa waqfigii waqfiga iyo cidqigu waa isku baabo cid gaara loo sheegi maayo ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa milkigooda leh taasay markaa noqonaysaa masalada gundhiga oo ah masaa'il soo socota waxaynu haddaba su-aashu ay noqonaysaa yaa waqfigii ka mas-uula waqfigii waxaynu nihi qofkii milkigiisii uu ka baxay kaa kalena sida saxiixa ah milkigiisii muu gelin ilaahay subxaanahu wa tacaalaabaa iska leh yaa ka mas-uula waqfigani mani naadir mas-uuliyadda waqfiga yaa leh laba mid weeye
إنك واقفك عمال أنت وحن وقفنا يا ورها وحوا وقفي ورعيي هبل باك مسؤول أما هاي لحظة أنا جاك مسؤول أما قفك لها ما جعابه وعد مركه وشاعه يجينا نتاسمين ونعد شيءين هذو عد أم جعابه أو يرى هذا هبل باك كمسؤول وقفك أسا ناظر كأه ناظر وحلا لا وقفك يعني وحوي معمولة يوقفك يسوق عنتك وهايني هذي مركها وعد مجعابي فضاد وحيسلق قولي إن شرط يساس وشقينا يمحي على عمر رضي الله تعالى عنه ذي وقف يسي سجى يسوا شرطي هذا نوح وصي دردار مين أنتي سحفصة يعدي قال عمر آه مركها سوى حوي ذو الرأي قا مركها هذي ده شرط جو أعرف إذا الحين مو شرطي أم بي مركالي مركها علماء ويسلق قولي عدي الله شرطي الله مجعابه إن يوقف قاسي ناظر شرعي أي كان قنيس ما العزيز كراوي نائما ضانتا لكن حكم كيسجو السجينة هدي أنا عد مجعابين سيد بطن يبلع هذا وقفك ودوح ووحي ووقفون كدي من الغيابين وسوق عن تقوي لكن مركي وقفي مو شرطين ومو أورن وحان وان وقفي مسؤولية دي سنة أنا قال مو أورن أما نظارة دي سيو عن كوهين تي سنة أنا قال مو أورن أما هبل بال مو أورنين محل يليا een aaymada qaar kood waxay yiraahdeen isaga kama suula intu nool yahay saaga gacanta ku haynay nidaaradi isaga iskale waa culimada xanafiyada iyo wajhi aaymada shaafiyadu ay ku tageen iyo sidoo kale maalikiyada laftood iyaguna masuuliyadu isaga saarantahay bay leeyeen imaam maalik waa kiilaha ha wareejiyo laakiin hadana macdaaligu wuxuu leeyahay cidan uu ku wareejinay isaga magacaabanay oo markii waqfay kadib عدو ضروا ومجعابي كرايا أصلا مركي كوريجي ما يسو ما ملكو كوريجي مايو. أن ماذا شاف عدو لكن وحي معتمد كده يعني وش كرا أرانا يا كل هذان عد مجعابي مركي ويروان وقفيون إسلام مركي بمسؤولية حاكم كار. إسقى إيه ضلك كله وسمين. ساجد كورد صي مدرسة دي أو وقفي كل هذان مركو وقفي راعين شرطة نظارة دي سي مسؤولية دي سأني قاله. ده واحد جعلتي سيا مملكي سو كبح وح ملكي سو كبح وح إلى هاي ليه هاي بون نقض شرط جانا مور رأس ما أنت الله مو صاهرين كل هذا عن الله صاهرين ده حولها إلى هاي أنا بني آدم الله هاي وح كم مسؤولها دولة ده كم مسؤول هذه حاكمك هل كها هو بحبي مركا أي معتمد كده جان ولا ماذا إحنا بلاده يقول الله بيكل قاعدين الله بيكل قاعدين هدي وقف وقف جود وياي سيد المساجد ده يوحي على هاسي شافعي ذي كوافقين وحاكمك يا كم السؤال بين هذي هدي وقف عد جار الله وقفينا عد جاره الله وقفي بمسؤولية ده بين هذي أنا ما دام واحترك يا منفعة يسوي وليه عداس يا منفعة يا راني سقلا ولا بروح بحجيستين إن قل هذا مركا أرانا يسا ونشجني شافعي ذي حجيستين يا وحوي ده قفك وحي ملكي يسوي وكبحي وحي وحي وليه هاي معها سيدا يستجيب ملكي يسوي وكبحي أي مسؤولية دينا قعنتي سوغب حذي بيلي مرة دانو شرط سنين علماء ترمى يوحي ولي قعنتي سو كتيرانا وحيليهين دي وحاني لهاشيه أمبو بحيي مسؤولية دي مو بحن مركا مسؤولية دي لا يو يدان عدك لا سارو ما بحي سي قعنتي سا أي كوهر يسايو يدا ساق أي مركا حق ولي وحانا وقياس قاتين عدقا مركا قفل حرية بيلا هذين ولاقي سوحي أصهرا قفكي أها معتق حريي ده واحد مركان الحريينا ولا يديسي وحي أهر يسابي لهذين قفكي واقفك أها وحان اللوح جيسان كريا قول كاسي آثار تصحابة بدن كيادة صحابة شافعي وشاقي لفتيسو وقفي قودي مامولي لما هايو إنا يمركي وقفي لفظ الرعي حتى تن عمر رضي الله عنه شروط بدن بالرعي وقفي جيس لكن كما تشرتو أنا ياك مسؤول هاني وحو يريون إنا لئيبين لهيبين qofkii ma aragtay wax weey gacanta ku haya ay u banaantahay inuu bil macruuf wax kaga cuno isagoon xoolo ka sameysan inuu ma aragtay xoolo ka dhaqanaynin shuruud noocaas ayuun buu dhigay laakiin mu oranin oo shuruudda kuma jirto aniga waqfiga marka ka masuul marka waxaad moodaa qowlkaasi inuu qowlka xoog badan yahay ee aasaartii saxaabada waafaqsan in qofku isagu marka masuul ka noqonayo waqfigiisi kol hadii aanu cid kale u magacaabin bal xataa qoladani sidan lee waxa ilaahay hata cid kale uu magacaabo cidaasi waa cid isaga uu wakiil ka aho kolku doono uu marka kala soo noqon karo uu bedeli karo
وحمرك هذا دعائم فربضن إن قفكو ألعابون لسه دي بأمر العقلو دي ومدرسة دي سلا يراهضو أما مسجد دي سلا يراهضو لكن آن لأورانين محوها النظارة دي سعادة قال إنو دي سوا الله دي رأيو يتا مسؤول بكي يرا دي سكيس مسؤول بكي لكن النظارة دا ضمبئية مسؤولية دا وحي انتها كضمبئية ميو يالانا يا مسمى يالانا يو كل واحد نظر أباهن يو إن مركاسي وحويان آد الله بيو علماء دينا يقو أرنتها ست المامية كل نقل أمها يو ويشاقين قفل عقرورية يو مساجد ديسي لكن ياك مسؤولة مسألة دا يو كهضلية المانا رقم مركا وحا قرحون وفي عن قف كيسا صوكا لوقف أصوكا هذا داي وحا هورتا الله عرب بابي وإنو أرنتها ديسو مسؤولية دي ديسمها يا إلا أنت عيد ما أنا يسمى سوريا ده يسقارة لكن مركز اسمه ورماده نظارة ياله وهو سهل النماه أو تصرفاتك أنت أقدم بيا أصح ما يعني هدي عن نظارة الله سجن هذا بوحى قرحان إن ماشى وكيا الله وقف قاسي قاضي يا دولة تشوف توقف قاسي وكا مارتي قرطور قد إنه يسقون ناظر كي هاي تتنوح نقول يقف مركز حق الدولة دنا لقى صوم مع عابي هدي عن وأصحين تي حاجة سهدي مركورة والله صار شغوة دل يراهضو نس أذى أنا ناظر كا يدو هذا الملا لكن هذي نس كلي الله يراهضو حق النظارة ومسوهوش كلي يا مولاي ولاية دي مسوهوش كلي سايو مرة عيسى كلي توق وقفاء يا كسران يا وحوجا شوكسيا أيا كتشرة هذي مركا قف كي هذا واقف كأها ودنت يا إنه نري سجى مسؤولية صارنت أما كيو ورتشي أودنتو waxay la isweydiinayaa ciduu u sii dardaarmay waaqif kii wax waqfiyay ciduu u dardaarmay oo yiri hebel baa waqfigayga ka masuul yihiin ma jira hadii uu jiro iyadoo culimadu waxay isla ogol yihiin wasigaas inuu masuuliyadii qaaday oo isaga lagu wareejinayo hadii aanu jirin culimadu iyadana waxay isla ogol yihiin in waqfiga ay masuul ka tahay dawladdu oo xaakimka uu ku wareegayo oo warasadii iyo dadkii marka dhalka u lahaa waaqifku aanay shaqo kulahayn oo aanay xaq u lahayn ay ku maam xaq u lahayn inay maamulaan waqfigi masjidkii abood dhisay inay maamulaan aanay xaq u lahayn bay culamadu isla ogol yihiin kol hadii aan loo shardeen oo waaqifki aanu oranin hadii aan geeriyoodo masajidkayga waxa ka masuula caruurteeda sida Umar uu sameeyay waqfigiisi uu yiri Hafsa ayaa ka masuula iyada dabadeedna cidi ahlu ra'yiya reer Umar ah sidaas oo kale haduu yiraahdo daciidaas markaa waxa weeyi masuuliyadii qaadaysa laakiin hadii taasi aanay jirin waxa waajib ah masuuliyadda inay dawladdu qaado qofkii aan dawladdu magacaabin iyadoo dawladdu jirto oo xaakim uu jiro oo ay quman yihiin oo hawshoodu ay hagaagsan tahay xaq u yeelan maayo qof kale inuu aayar ku tasarrufo amlaaqti iyo waxyaalihi uu waqfigu xaq u lahaa masaajidku wixii u lahaa adoon iyo waxa weey maamulki masaajidka xaq u yeelan maayo qof balde tasarrufaadkiisa asaxi maayaan adoon masaajidki xoolahiisi wax ku soo iibiyo masaajidka baa uu soo iibiyay tasarrufaadkiisa asaxi maayaan mar hadii ay jirto dawladdu waa in dawladdu ay u soo magacowdaa qof masaajidkan ka masuula waqfigan madrasadan qof ka masuula waa in xaqii dawladda looga soo magacaabo hadii aanay jirin oo dawlad markaa arinta qaadaysa aanay jirin amma dawladdi dad markaa wax weeyaan hagaagsan oo awqaaftii lagu aamini karo ama u soo magacaabaya cid markaa lagu aamini kara aanay jirin xaaladda waxay culimadu fadwoodeen oo ay sheegeen inay xoolahi agoonko kala noqonayso qofkii agoonka ahaaba xoolahiisi markii dawlad la waayo agoonka xoolahiisa ama de qofka yar xoolahiisa aabaha ka masuula aabaha dii la waayo awooga ka masuula hadii la waayo labadooda kii dambeeyay dhintay haduu cid u sii dardaarmay cidaas ka masuula saddexdaaba hadii la waayo dawladda ka masuula ee agoonka walaalkiina ka masuul ma aha adeerkiina ka masuul ma aha waa in dawladda markaa waxa weey looga soo waxa weey cid inay u soo magacaawdo laga codsadaayo qaadigu ama cidii markaa ay kulbo wixii saaran wasaaradda hawsha qaabilsani ay markaa ama maxkamaddu ay soo magacaawdaa cid masuul ka noqonaysa hadii la waayo bay yiraahdeen maxkamad qofkii markaa ahlul cadli ee toosan ee qumman ahlul salaax ah inuu u maamulo agoonkii xoolahiisi way banaantahay way asaxaysaa bay ilaahdeen waqfiyana taasu lamid noqonayaayo
هدي لو يعيد هجا أكسنا وحصوما جعودة قفكي أهل الصلاح المساجد كدنتي سكتها لنا يا أما وقف جن دنتي س وحوي معمول كريا إنه مركا معموله أهل مركا بنام بين نقول يسابي ليهن أهل العلم رحمهم الله تعالى أن قفكي ناظر كأهاي يسقو أن واقف كأهين وناظره مسؤول با أما واقف كي مسؤول كدجي أما حق الدولة دابا لقى صوما جعابي qofkaasi isagu madardaarmi karaayo ma oran kara hadaan geeriyoodo masaajidka ninkaas aan ku ogahay ama waqfiga madrasada hebel baan ku ogahay ma oran kara culimadu waxay leeyihiin maya hal xaalad bay arintaas u banaantahay waa marka cidii waqfigan bixisay ee waqfiday ee isagana masuuliyadda saartay ay tiraahdo waxaad sameyn kartaa oo ku banaan inaad adiguna cid u sii dardaarantaa way ku furantay xaaladaas oo kaliya ayuun baa la yeeli qofkii masuulka ah isagu waaqifka waxan waqfay aan ahayn inuu cid u sii dardaarmo hadii kale socon maysa arintaasi ee waa in wax weey xaakimkii bay markuu isagu geeriyoodo ay ku wareegaysa xaga xaakimka waa in laga soo magacaabo cidii masaajidka masuulka noqonaysay ama madrasada masuulka noqonaysay ama waqfiga guud ahaanba شرط دي بهذا طبعاً ناظر كله عدة مسؤول كانوا قلنا مساجد عدة لو مسؤول كانوا قلنا يس يوقف في ورم قف كمسؤول مساجد كانوا قلنا يا وح ويشترط فيه وح الله شرط يا الأمانة والكفاية إنه قف آمنية أو ده وح ويا ده وقف يعني وقف المسلمين ده يا وإنه مسلم يهاي وإنه قف توصنا قمن يهاي قف أمانة لو إنه يهاي وح إن تصدر الكفاية وإنه يهي قف كصوب بحي كان يكرتله كفاية يا كفاءة لبضك إلى إرادة كفاية يعني قف كفلا كفاءة وقف يعني وحويان جياء شقدنا وكلا إنه قبطوا وحويان كصوب بحي كري مركا تاس با شرطية حق أملها مركا حاكمك إنه صوم جعابه عد عن أهل وأهينه أرن تاسي أن كصوب بحي كرينين سدوا كلا عد عن أمانة لهين oo aan lagu aamini karin xuquuqdi waqfigan uu lahaa iyadana in loo soo magacaabo asiximayso qofka naadirka ama la bedeli kara hadii laba mid bay noqonaysaayo in waaqifkii uu soo magacaabay in waaqifku uu soo magacaabay iyo in ay magacaawday uu magacaabay qaadiga dawladdu ay magacaawday hadii waaqifku uu magacaabay qaadigu ma casili karo dawladdu ma casili karto hadii aanu isbedelin hadduu isbedelo amaanadii laga waayo ama kifaayadii laga waayo iyada qadcan way isku waafaqsan fuqadu waa la bedelaya cid kale aan loo magacaabay laakiin inta uu sifadii tilmaantii leeyahay wax weeye loo shartiyay lama bedeli karo oo dawladdu ma bedeli karto xaq uma laha waaqifku ma bedeli karaa haddaynu ku socono sidii aaymadii xanafiyada iyo maalkiyada lahaa mas'uuliyad mar walba waaqifkay saaran tahay wuu bedeli karaa baa ka soo baxay soo saas iyagu wuu bedeli karaa bay leeyihiin mar walba haddii uu garan waayo walow hadduu doono ammaanadii hal ahaado kifaayadii hal ahaadee waaqifku ciddii uu magacaabay wuu bedeli karaa bay leeyihiin aaymadii laakiin odhanaysay mas'uuliyaduba way ka wareegaysaa shaaficiyadii iyo xanaabiladii iyo iyagu waxay leeyihiin ma bedeli karayo laakiin waa inagii aathaartii saxaabada tusinay inay sheegayso in qofkani mas'uuliyaddu aanay ka wareegaynin ولو يانو نفتي سبع شرطين ان كي لكن قاضي و صوم مغعابي كي قاضي و صوم مغعابي اسغا قاضي ما بدلي كريا طبعا قاضي دو و صوم مغعابي مر ان واقف كي جيرين ندي واقف كي جيرون المسؤول دي اسغا سارنتو اسغا با مغعابيا عيدي مسؤول اهيد لكن مركي ان واقف كي جيرين و سنا انو جيرين عيد لو دردارمينا اني جيرين حالاداس ايي ايمانايسا مركا توليه القاضي قاضي انو مركا مغعابو ciddan waaqif waqfiga marka naadirka ka noqonaysa ma bedeli karaya iyadana culimadu may bay ilaadeen jamaahiru ahli ilmi waxay ilaadeen qaadigu ma bedeli karo qofka uu soo magacaabay mar hadii sifadiisa uu leeyahay oo waxay diidayaan culimadu waxa laga yaabaa in shaxna dhexdooda ay timaado ama ay is yar fahmi waayaan qaadiga arrin kale isku diidaan deetana ninka waxa loo soo magacaabay waqfiga maslaxadiisa mar hadii maslaxadii waqfiga uu ku filan yahay waxa isaga iyo dawladda dhexmaray ama isaga iyo qaadiga dhexmaray in marka wax weeyaan uu saameeyo waqfigiiba la diiday mar hadii ninkan waqfiga uu ka adag yahay oo ka soo baxayo lama ogola in marka la casilo waa tii fuqaadu u diidaan
مدحوينه عدة وقاضي أمك عابة ما بدلي كرو إلى ذن فقاده ما بدلي كرو هذه آن وتلمانتي قاضي يا صفات كي قاضي هذه آن لجوين لما بدلي كرو آه تي واحد ويل هذه كلو واحد عيسى قاضي وأركينا وشوشينا وكو قاضي يبا واحد ويان حق وكو قاضي يبا واحد لقيا باينه إلى هذا واحد ويان وين كعسلي سأني مركها تاسي ودعين الله كلا مدح بنا هذا waxay fuqahaadu ay qarireen in aanu casiri karin qaadiga sabab la'aan aanu casiri karin marka waa in hadaba qofka naadirka ahi marka la casirayo waa in sifadii laga waayay waxay soo raaciyaan ay madaxna fiyadu hadii maslaxadi ay keensato iyadana maslaxadi haday keensato in la casiro oo laga bedelo oo cid marka uga wanaagsan oo kale iyo waxyaalaha noocaas ay timaado iyadana way dhici kartaa bay yiraahdaan aan xaqi tawliyadeenu dib ugu yar noqonaynaa cida magacaabaysa dadka xaafada haday isu tagaan oo ay cid magacaabaan aaymada xanafiyada raximahumullahu ta'ala iyadana xogaa qiila ayaa ugu sugano ibn caabidin raximahullahu ta'ala wuxuu yiri law anna ahla masjidin ittafaqu ala nasb rajul mutawalliyan limasalih almasjid fa 'inda almutaqaddimin yasihhu walakin alafdal kawnuhu bi idhni alqadi ثم اتفق المتأخرون أن الأفضل ألا يعلم القاضي في زماننا لما عرف من طمع القضاة في أموال الأوقاف وكذلك إذا كان الوقف على أرباب معلومين يحصى عددهم إذا نصبوا متوليا وهم من أهل الصلاح وحايليه إن تتكي حافظ هذي اسكوا وافقان إن يقف مساجد كيو ليبان way asaxaysaa oo qofkaasi masuul uu ka noqonaya masjidka laakiin waxa fiican bay ilaadeen aaymadii hore sida ay qarireen in dawladda lala socodsiiyo ayaa fiican culamadii dambe waxay ilaadeen bay hadda ayuu hadana yiri waxa fiican inaan waxba loo sheegin dawladda maxaa yeelay waqtiyadeenan bay ilaadeen dadkii qudaada ahaa dad ahlu tamaca bay noqdeen oo waqfi markii maqlaanba iyagii baa ku soo haliilay oo boobay marka inaan waxba loo sheegin ayaa waqtigeenan fiican buu yiri allah yu'limu alqadiya fi zamanina lima urifa min tamaci alqudati fi amwali alawqaf waxaynu ogaanay bay ayuu yiri in ay had iyo jeer damcaan dadkii marka qudaada ahaa xoolaha waqfiga marka inaan waxba loo sheegin dadkii xaafada kulada isku waafaqeen sida uu markaa mas'uul ku noqdo ayaa ay mutaakhirintu qirribay markaa wadarkaysaa yacni waa nooc markaa maslaxad ahaan ayay fiirinayaan had iyo jeer way nagayn yidhi maslaxada waqfiga ayaa dee wax weeyaan wax walba laga horreysiinaya laga fuuryeelaya ninkii naadirka ah hadduu markaa sifadii ka baxo uu waashay ama maaragtay wax weeyaan ammaanadii baa laga waayay wuu casilmayaa iyadoo hore inuu soo tilmaan naadirku uu jiro iyo mushqaayad maley lacag ma qaadanaya waa laba mid in qofkii waaqifka ahaa ee waqfigan bixiyey oo wixii markaa waqfigan uu lacag ugu tala galay uu isagana wax uga magacaabo oo yiraahdo intaasuu ka qaadanaya rayca waqfiga hadday sidaasi jirto de isaga laftiisu wuxuu noqonayaa min almawquufi calayhi dadka wax loo waqfiyey buu ku jiraayo intii loo waqfiyey kol hadduu mas-uuliyaddiina hayo waa loo waqfiyey sifaana loo sifadaas wax weeye waa inuu mas-uuliyadda hayo intuu mas-uuliyadda hayo markaa wixii loo magacaabay uu qaadanayo hadduu isagu meeshii ka tagana kii kale yimaada haddana mas-uul noqda ayaa intii la magacaabay qaadanaya kama kororsan karo haddii aan waxba loo magacaabin ama intii loo magacaabay ay ku filaan weydo maxaa la yeelaya waxay cibaaraadka culammadu isku raacsan yihiin taqriiban inaanu aayar isagu in iska goosanaynin oonu odhanayinta waa shaqaynaya anigube intaasi waa waxa weeyaan waa xaqu naadirki naadirka xaqiisii weeye iskama goosanayo suurad baynu soo reebi doona culamada xanaabiladu si gaara ayagu u soo reebeen maxaa la samaynayaa markaa waa inuu dawladda u tago haddii markaa waxa weeyaan dawaaqifkii aanu adu waaqifkii nool iyo waaqifkii aynu nidhi isagaaba waxaan ka mas-uula waa inuu isagii hadda shaqadan ma qabanaya haddaana waxba ku qaadanayni inaan wax ku qaataan u baahanahay deetana waxay isku afkartaan ayuu qaadan karaa loo waaqifku markaa u qiyaaso haddii waaqifkii aanu jirin waa inuu dawladda geeyo
الله مجعاب أنت أوقاتنا يا أنت أوقاتنا أجرة المثل كما بدنا كرتوا استغوا كله أجرة أوقاتك كما بدنا كرتوا يسوم مثل هذا وقف فيها أي أحد يتشر وحي لقص علينا حتى أنا أديكوا كوكا دني أنت مت كوا وحي ويا كلام يلا أو كوكا تال هلا يا بير لي يسكسر مركا استغوا أي رسك قصنا ما يوح تسك قصنا ما حد عيا تلعب رمض بود عيا أنا horta waxa dhacay sadda inuu isagii markaa wax weeye naftiisii kireeyo isagii uunba kireeyihi iyo la kireeyay waxa isagu bashku wada noqonayo aqdigi isaga isla galay bay noqonaysa waa arinta labaade de wax weeyaan tuhmo weyn ba imanaysa oo qofku de markuu wax isku qiyaasayo isku yareynayo isagu isku yareyn maayo isla la gorgortami maayo laakiin marka cid kale daraf kale ay wixii kula doodayso oo mayane la leeyahay inta aan markaa wax weeyaan laga maarmayn uun bayda inta badan ku soo fariisaneysa markaa waa inuu sidaas sameeyo oo arintii oo markaa wax weeyii u dalaco cidaasi xagaas markaa wax arintii u gudbiyo deetana sidaa loogu soo qiyaaso wuxuu soo reebay Sheikh Islaam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala haduu faqir yahay buu yiri isaga inta ujratu al-amalkiisa in laga iska qaadan karo saas buu markaa xaaladaas haduu faqir yahay shaqada uu hayo shaqadu haya ayu qiyaasay marka shaqadaas oo kale intii lagu qabto yani mesela gelin hore dhan buu ka shaqeeyaa marka qofka gelin hore waxaan kala ka shaqeeyaa bal hada inta uu qaato ayuu marka iska qaadan karaa wiil waa markuu faqir yahay hadii kale laakiin qaadan maayo aan culimada shaafiicigu si kala bayagu u dhigeeno qaar kood waa ihtimal weeyii ku maartu culimada qaar kood ay leeyihiin waxa yiraahdeen ujratul misli oo dhan la siin maayo ninka shaqada intii wax weeyaan u jira laga qaadan jiray tan oo kale wax weeyaan halka loo joogsan maayee laba la isbarbar dhigaya ninkan maxaa ku filan iyo ujratul mithligi wax weeyaan shaqadan oo kale ujurada lagu qaato iyo isaga waxa ku filan baa la isbarbar dhigaya kolbati yaraata la siinay hadii inta ku filan wax yar tahay laakiin shaqadan waxa lagu qabtaa lacag fiican tahay inta yaraysa ku filan baa laadiga ku filan tahay intaasi inta qaado looga kordhin maayee waxa kala mid dhigaan waliyul yatiim man kana faqiran فليأكل بالمعروف من كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف ومذهب كان معتمد تهي حولها أقول كنك جعنت كهيا دانو بلا شقوق بنين وحل الصين يا أنت كفلا يا أجرة المثل كل بكي يرعى يا الصين يا وحويان أجرة المثل مر والبا الصين مايو محمد كان ماشى كعج صوب حيسة دا إن أعنو ناظرك حق رهين إنه أنتو ضان إسكقاتو أما مدرسة هالنقطة ama dhaqtar ha noqdo waxaan markaa wax weeyaan la waqfay ama masjid ha noqdo wuxuu doona ha noqdo wixii la waqfay ama ha noqdo beer ba maartay wax weeyaan la waqfay ha noqoto een qofku de isagu mowquf calayhi ma aha laakiin hadda waxa laga yaabaa in rag qaar kood ay u fahmaan madrasadii maradu isagu masuul ka yahay wixii soo hala in markaa wax weeyaan de xaqul jayb uu iska noqonayo taasii markaa asax sax ma aha sax ma aha mar haday meesha waqfi tahay adigu mowquf calay matiin mas'uulun baad ka tahay laakiin mowquf calay qofkii waxan loo waqfay matiin qof mas'uul looga dhigay baad tahay waxaad markaa qaadanaysa hadaad shaqeyso halkay waa rag qaar kood inaanay da shaqaba ka qabanin qolo in la iskaga wareejiyo qoladaas ay maamusho wax walba isagana waxoogaa yar loo soo tuuro taasi markaa de sax noqon mayso waa inaad maamulkii ku jirto oo shaqo qabanayso oo markaasad markaa waxaad yeelanaysa أجرة المثل شقدان آل هايسو أجرة ديدو أو كالي أياد يالانيس لكن هذي آناد وح شقاء هاينين دي وقف كا وحبك مليه أن هل كاسنا مركا أجرة دا ناظرك أيي نو كاقبحينا بحينو أقود بينا تصرفات كي ناظرك سدو أو تصرفيا أفكر مسؤول كاللوغا ديجي سدو أو تصرفيا أو قافتني wuxuu ugu tasarrufayaa bixisab maslaxati laha sida kolba iyada u maslaxa badan waqfiga maxaa u maslaxa badan baa la oranay sida marka labo is waafajinaya waqfiga maxaa u maslaxa badan waafaqsanna shardigii cidii waxan waqfiday iyo sababti wax weey qaradkii danti ay waqfiday labadaas la is waafajinaya oo la isla eeganaya marka maslaxadu kaliya la raaci maayo haday waaf khilaafsan tahay wuxuu u waqfay oo mesela uu yiri waxaan u waqfay labadan guri masaajidkan u waqfay kiradooda masaajidka lagu bixiyo oo dad masaakiin oo eberi ay ku soo maraan oo tirada wallahi maanta ajarku wuxuu ku jiraa in masaakiintan kiradii la siiyo
walaga yaabaa inaad nooc maslaxay wax eegtay ama maaratay waaqifkii sida waa jar badan aad eegtay laakiin laga yeeli maayo waaqifku waxbuu magacaabay wixii uu magacaabay lama dhaafay wixii uu magacaabay lama dhaafayo sidoo kale markaad markaa wixii uu magacaabay adigoo ku eeg ayaad haddana kolba sida ugu maslaxada badan aad raadinaysa arrin sahlana maaha walidaalik imaamkii la odhan jiray alimaam abuu camr ibn salaax imaam weyn oo muxadiis oo faqiiha buu ahaa imaamkaasi waxaa laga soo naqliyaa laba beyd oo uu yidhi ixdar min alwaawaati arbacatan fahunna min alxutuuf waawu lwakaalati walwisaayati walwadiicati walwuquuf afar waw iska ilaali buu weliga ayaa laha ka digtoona waa lagu waxa weeye halaagsamaayey afar waaw iska ilaali waa lagu halaagsamaayey buu yacni waa afar arrimood oo waw xarafka waw ka bilaabma maxay yihiin afartaasi wakaalada waawul wakaala weligaa wakiil ha noqoni taanad isubin waa mustaxab haddaad isubto laakiin waxa weeye waa inaad aada iyo aada u taxadirto ood aada u dadaasho markaad wakiil tahay waawul wakaala marka qofka wakiilka ah waxaa laga rabaa an yastaqsiya almaslaxata limuwakili inuu aada ugu dadaalo ciddan soo diratay maxaa u waxa weeyaan maslaxada waa kuwa fuqahadu yidhaha ka gaadhsiiya haddii shaygii soo iibi lagu yidhi lagu diray markaad iibiso uu mid kale yidhaahdo intaa in ka badan baan siisanayaa waxa waajib kugu abay leeyihi inaad bedisho oo tidhaahdo adigaan kaa iibiyey kaana waan fasalmarada weli wada joogtaano khiyaaru majliskii uu jiro maxaa yeele waxaa la leeyahay adigu isjooji maanta inaad meeshii muwakilka taagan tahay muwakilkii wixii markaa kun la siiyaad mid yidhaha laba kun baan ku qaadanayaa sow damac muu galeen oo labada kun muu raadsadeen adaa maanta booskiisii jooga baa la leeyahay waa inaad markaa waxa weeyaan taa maslaxada oo aada u raadiso marka waawul wakaala iska ilaali buuyo haddaad qaado waxa weeyaan sideeda uga soo baxa wal wisaaya ama waawul wakaalati wal wilaaya wilaaya iyo wisaaya labadaba way u soo naqliyaan waanay isoo isgelayaan wilaayaduna waxa weeye waa inaad dadka aan markaa waxa weeyaan qaasirka la yidhaha ama dadka aan iyagu mustaqil aan madaxa bannaanaan karin sida caruurtii iyo dadkii walwalaayo inaad mas-uul u noqoto ama aada dowladba mansibada qabatood qaado iyo wax lamida noqoto wilaayo inaad mas-uuliyad inaad qaado iska ilaali iyadana khatarteeda ay leedahay waa lagu halaagsan waayo in sideeda looga soo baxa adag waxaa kalood iska ilaali sa wadiica ammaanada waxyaalahan laysku ammaanaysanay iyada lafteedu waxa weeye dee marar fara badan waxaa dhacaysa inuu qofka iska dhayalsado taasina markaa iyaduna khatarteeda ay leedahay iyo wal wuquuf waa halkaynu u soconee waqfiyadana iska ilaali buu waxyaalaha la waqfay inaad iyagana mas-uuliyadooda qaado iska ilaali buu leeyahay maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in wax badani kugu tago sidaa daraaddeed qofka waqfi ka mas-uula waxa weeye hawl culus baa madaxa u saaran waxaa la doonayaa si maxaa u maslaxa ah waqfigan inuu yidhaahdo isla markaana haddana waafaqsan qaradkii iyo shardigii uu dhigay ciddan waaqifkii iyo ereygii markaa waxa weeye uu isticmaalay arrintaa culimmadu way isla ogol yihiin labadaa laysbarkinayo oo labadaasi laysla raadsanayo shartulwaaqif oy qaarkood ka cabiraanba xanaabilada iyo xanafiyadii iyo waxaa ka caanbaxday inay yidhaahdaan shartulwaaqifi ka nasi shaaric a'imada dambe kale shaaficiyada iyo maalikiyaduna way isticmaaleen laakiin waxaa uga badan xanafiyada iyo xanaabilada waaqifku shardigii uu dhigay wuxuu ka dhigan yahay aayaddii qur-aanka ama xadiiskii waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo furay naskii sharciga sida loo fulinayo ayaa shardigii uu qofkan waaqifkii dhigayna loo fulinayay oo aan loo khilaafaynin toddoba masale ka soo reebaan culimmada xanafiyadu laakiin si guud waxaynu odhan karaynaa shardigaasi waa inaanu shareecada dee ka hor imaan shareecada aanu waafaqsanayn waa inuu sharciga uu maaragtay waxa weeyaan waafaqsan yahay waxaa kaloo qeyd labaad aynu ka dhigi karaynaa iyadana shardigiisa qaabka loo fulinayo iyo sida lagu fasirayaa waxa weeye iyaduna waa si markaa curfiga waafaqsan sidii markaa curfiga waafaqsan ayay noqonaysaa curfigana waa lagu salaynaya haddaba mar hadday sidaa tahay horta bannaanaan mayso wax waqfigii dhibaato ku keenaya in lagu sameeyo laa min alnaadir walaa min khayrihi uma bannaana qofka naadirka ah qofkii ka mas-uulka ah iyo dadka kale toona inay waqfigii dhibaateeyaan ma bannaana ama xoolihiisa wax ka qaataan ama si khilaafsan sidii naadirka u isticmaalaan inuu qof iska degaba qolkii masaajidka
مساجد كلود داية لسي إنه قف يسكدقو أنا حين قف كي لوغو تلقلي وحوي هذا يضر بالوقف وحوقفي نبكو كيني وحوقفي نبكو كيني يويا مركا لما أقرا سيدوك على إن دا وحوي حواله وقفي صدقات بالله بحيو مالك على لوغو صدقات يستو إيادا ما أقرا حتى وحي كسو قاري فوق هذا إن يرى هذا المسجد حوله إيسا مساجد كلا ما سينكرو حتى هذا كبطان مساجد با وحولي تكام بضن ويكف لن تهي ويكب بضن تهي أئمة كلا إيما إيغنا وحوغام لغا سينا يا إيما مساجد دا كلا مايا علماء دا حنفيد وحي إلى هذه حدي مساجد كلا أوچرو إسلاكي كان وقفي ونساقنا أوقفي واقف كي مساجد كان حوالها بضن لا وقف مساجد كراو وقفي هدو جيرو حالدا هدي كان خوليسي اي بطان اي كسايد نقدان وي بنانان ايسا كاين وخيسغنا لغا سييو هدي حاكم كفصح ناظر كوما في لبولي انا هادلكي سينا لدين اخريا مالها قرخون ان امامكي ان ابن عابدين لو وقف وقفين على المسجد احدهما على العماره والاخر الى امامه او مؤذنه والامام والمؤذن لا يستقر لقلة المرسوم للحاكم الدين أن يصرف من فاضل وقف المصالح والعمارة إلى الإمام والمؤذن باستصواب أهل الصلاح من أهل المحلة وصورة صورة هرنا مثلا يقول شرطة أن يسقى نجاية مركا هذه لما مسجد أيهين والله نقلين كريا بحكم الحاكم هذه إسلام مساجد كون لما وقف في اللوكر السبعية وصورة أن يسقى نقول شيء جاي إمام كي مؤذن كوقف فعل وقت رجلا مساجد كمصالح دي سكرنا وقف فعل وقت رجلا لبدي مد بابطي taana kii qolada kale wax ma laga siinayaa diimaad dinkii imaamka uu koodi ku yaraado kii masajidka loogu tala galay ma laga siinayaa imaamka ayaa wuxuu leeyahay lil haakimi dayni haakimka diintiisu wanaagsan tahay ahlu diinka waxaad ku arki kartaa kutubta xanafiyada marka meelahan oo kala marayso qaadi janna way raahdan waxay ugu la jeedaan yaani waa qaadiga cadaaladdu waana mafquud ibn aabidin laftiisa wuxuu leeyahay huwa mafquudun fi zamanina قاضي جنده يعني هو يعني هو قاضي اهل جنابه وجيدان قاضي وها او بنان بيرهدين ان يصرف من فاضل وقف المصالح والعماره الى الامام والمؤذن انه وخي كزايد نقض دسك مساجد كي در يعتركيس دريلكيسا ومركا كوبخيه امامك يا مؤذنكي وي افرنتهي باستصواب اهل الصلاح من اهل المحل امام المحل حدي اي ارنتا جعليستان dadkii xaafada ku woodi qumanaayo toosnaay wanaagsana oo iyaguna xaqiim ku raacaan in kaana alwaqf mutahidan wa hadii waqfku uu mid qurayahay oo yaani waxa weeye cida waqfida ay qof qurataa oo kana inta ugu talagashay inta ugu talagashay laana garadahu ihya waqfihi wadhalika yahsulu bima qulna wa dhahiru ikhtisasu dhalika bilqadi duna an-nadhir arinta dhahirkeedu waxa weeyaan buulayaan arintaasi qaadiga oo kali ay u banaantahay laakiin naadirku ama qofkan mas'uuliyadda haya aanu xaq u lahayn inuu arinta fariyo marka culimadu hawsha waqfiga aad iyo aad bay u adkeeyeen qofkan xoolihiisa wixii ugu talagalay waa in lagu fuliyo oo aan si kale loo isticmaalin een masaajidkii in la dumiyo ama madrasadii la dumiyo hadii maslaxa loo arko culimadu way baneeyeen waxaanay u dariishadeen tawsiicadii عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه إيو عثمان بن عفان بقى يكون سميين مسجد كالنبي صلى الله عليه وسلم وارنت هذا واحد كان ستين للدمية قيبة كمضة مسجد كيس الله بلاريو وانا بناناتي ويسكو راعين صحابة دير عندنا مركا حوان ما اعتراض علماء المسلمين تنوى يسكو وافقين هذه مركا مصلحة دو اي كان سنيس اما مساجد كتاب كيو عيولي كن نغضو اما ينو كد ما بلقى بقان ايو in la ballaariyo masaajidkii oo wax lagu kordhiyo oo wax weeyi waa la baneeyay oo arintaas arin banaan ayay noqonaysaa een hadii aanay markaa daruuro jirin Cisuddin Cabdi Salaam wuxuu leeyahay waa xaraan hadii aan maslaxadaas ayn soo sheegnay aanay jirin masaajid oo dadka ku yaraaday ama dhismihiisu oo soo dumaya ama dadkii dhibaya oo daroorin iyo waxyaalo noocaas yeeshay wax noocaas hadii aanay jirin ما بنانا بولي محايا لها وقفك يولي الدمينة يولي دباطو لقارسين يولي أهرين بنان نقون ميس وحي مركي مساجد كي للدميو أما مدرسة دي للدميو أي كانسات مصلحات وكانستين للدميو وحي لها ينبربركي وحي للدمية يبربرك أها انتي سا نفعي لها واحترك لها وانتي بلوغو عليو هذي الباب طهي يا دي وحيانا كالتهي وحي النافعة
waxa waajib ah in dib loogu celiyo aan la tuurin ama aan meel kale la geeynin sidoo kale wixii kale ee aan masaajidka iyagu dib u anfacaynin iyaga laftoodana waxa la sameynayaa meel kale ama masaajid kale ha noqoto ayaa iyagana waxaan waa waqfi oo xataa ciidana waqfi ah marka waxa la sameynayaa meel kale oo masaajid haduu masaajid ahaa masaajid haduu madrasad ahaa madrasad ayaa lagu bixinayaadoo ay wax u tarayso ayaa lagu bixinaya ee la iska daadin maayo la iska tuuri maayo iyadoo wixii uu wax tar leeyay haddii markaa waxba aanu taraynin oo dee meel alla meel la geeyaaray jirin markaa dee qasab bay noqonaysaa in la iska markaa waxa weeye daadiyo haddii si kaloo la yeelo aanay jirin haddii ay suuragal tahay markaa in la iibiyo oo yacni waxa darasad kaloo lagu bixiyaa ma jirto ama masaajid kale haduu masaajid ahaa oo lagu bixiyaa ma jiro haddii inta la iibin karo inta la iibiyo deetana lacagtii dib masaajidka loo gelin karo waa in la sameeyo oo aan waxaa la tuurin ama aan cid la siinin iyadoo inuun ay suuragal tahay in masaajidkan dhaafi uga soo noqoto ama masaajid kale wax lagaga qabto waxay markaa culimada xanafiyadu arrin intaa ka yar ballaaran bay iyagu yar baneeyeen qolyaha kale waa kuwaasoo waxay ku xidheenuun waxa weeyaan maslaxadda weliba daruurada u dhow ayuunbay dumintii ku xidheen laakiin culimada xanafiyadu waxay yidhahdeen low araada ahlulmaxallati naqda almasjidi wa binaahu axkama min alawali in ilbani min ahli almaxallati lahum dalika wailaa la haddii dadkii xaafadu ay isla gartaan masaajidkii in la dumiyo oo dhismihiisii dhismo ka fiican laga dhigo way iska bannaan tahay bay yidhaahdeen laakiin waxay shardiyeen qofkan dhismaha cusub dhisaya inuu dadkii xaafadda ka mid yahay markaa shardigaasi yacnii sababtiiyo cillada ay u yidhaahdeen kolley ma i waadix ma aha marka wuxuu leeyahay ibn caabidin halkaasi fasiray in lam yakun ilbani min ahli tilka almaxalla yacni haddii aanay ahayn u bannaanaan mayso haddii aanay maslaxadii aanay keensanoo waxay leeyihiin masjidun mabniyun araada rajulun an yanquduhu wayabniyahu axkama laysa lahu dalika liannahu laa wilaayata lahu calayh qof aan ahlulmaxallihii ahayn dadkii xaafadda ahayn hadduu doonayo inuu masaajidkii dumiyo oo sidii si ka fiican u dhiso xaq uma laha bay yidhaahdeen maxaa yeelay de mas-uuliyad isaga markaa waxa weeyaan ma saara masaajidkiina lagama baqana ilaa an yukhaafa an yanhadim haddii laga cabsanayo inuu dumo ama dee maslaxad daruur ay jirta mooyaane haddii kale ma bannaano bay yidhaahdeen kaala kulli xaal kulley waa xukun iyagu la gaar yihiin oo iyadoo aan maaragtay waxa weeye masaajidkii dhibaato ka jirta aanay jirin in la dumiyo haddii dadkii xaafadda ay isku waafaqaan kolley midabkooda saasaa ka soo baxaysa haddii markaa qofku uu yahay bay leeyihiin dadkii masjidka laakiin maahiirtu arrintaasi kolley waxay ku xulayaan maslaxad ama daruurad weyn bay ku xulayaan waxaynu sheegnay xoolihii maaragtay waqafka inaan lagu tabaruci karin waqafka laftiisii de waxa weeye laguma tabaruci karayo caariyo looma bixin karayo kale masalan haddii masaajidku uu weyn yahay oo inta lagu tukanayaana ay yar tahay haddii qof markaa alaab meeluu dhigto u baahan uu yimaado maaragtay meeluu ku rogto kontiinar alaab auto meel ku rogto ulaayah markaasaa kolleyba cidi kuma tukanayse xaggaa dambe masaajidka iskaga rasee inuu ku raseeyaa ma bannaan tahay fuqahadu waxay leeyihiin ma bannaana hadduu ku raseeyo halkaa dhigana waxaa laga qaadayaa kiradii inta alaabtaasi ay taallay waa in horta sida ugu dhaqsaa badan laga saaro haddaan laga saarin oo muddo ay taallay waxaa waajiba in laga qaado kiradii muddadii alaabtaasi meesha ay taallo masaajidka dib loo geliyo oo arrin bannaan arrintaasi noqon mayso waxaa la ogolyahay oo keliya waxyaalaha iska mutacaarafka a bay yidhahdeen yacni qofku alaab yaro uu sito oo kale iyo inuu qofkii dee masaajidka iska seexdo maaragtay loo ogolaa ama aan meeluu seexday haysa sidii ahlu sufiya waqtigii nebiga oo kale calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha noocaasoo kale baa la ogol yahay mooyaane laakiin inuu qayb masaajidka ka mid intuu iska qabsado uu waxyaalo kale isaga isticmaalo lama ogola waqfigii kale dadka kale ay lahaayeenna waa saas oo kale wixii masaakiinta loo waqfay ee la yidhi ama martida loo waqfay guryo iska waqfay oo martida loogu talagalay ciddii martidii inay degto ama masaakiintu ay degto in markaa qofkan naadirkii ama mas-uulkii dadkii qaraabadiisa ciddii uu garanaya u timaada uu ku soo dhoweeyo ama cid kaleba uu qol ka siiyo iska degto taasi lama ogolo arrin saxa ma noqonayso waxaa kaloo culammadu raximahum allahu tacaala ay diideen xoolihii waqfiga oo tabarucaa soo gelaysa tabarucu noocyo badan yahay iqraad in lagu sameeyo in cid la daymiyo lacagtii masaajidka u soo ururtay ama madrasadda u ururtay in qof laga daymiyo ma bannaano bay leeyihin laa yajuusu an yuqrada min maali alwaqfi liannahu kamaal alyatiim waa sidii maalkii agoonta oo kale in cid la daymiyo lama ogola waxaa la ogol yahay in wax la daymiyo oo keliya haddii isaga ay dani ugu jirto waa laysboobaya
oo amni darro wadanka ka dhacday xoolahi waqfiga markaa waxa laga cabsanaa in la boobo in marka tujaarta mid kamida waa in qani ayaa markaana la amaahinaya la amaahin maayo mid aan iska bixin karin hadhow intay ku tagta wixii hadhow tan waxa weey la waayay mid marka mali ah in la deymiyo waa la ogol yahay xaaladaas laakiin hadii aan shardigaasi jirin ma soconayso oo u banaanaan mayso in la amaahiyo qof kale xoolahi waqfiga naadirka laftiisu imika waa kanoo moobilkii wax badan noogu soo dhacaya naadirka laftiisa uma banaana inuu iska isticmaalo xoolahi waqfiga walow uu isleeyahay hadhowbaad buuxin doonta hadhowbaad buuxin doonta xataa haddii uu isleeyahay inuu iskaga sii yar adeegto lama ogola intiisu buu ka adeegay kuwada jiraan intiisa uu ku adeegan karaa laakiin xoolihii waqfiga marnaba looma ogola allahuma ilaa aimada maalikiyada ayaa waxay soo reebaan wadiicadii oo kale kala mid dhigaano hal suuray soo reebayaan haddii qofkani uu yahay qof markaa hantile hadduu hanti leeyahay waxaanina uu yahay mithli yacnii lacag iyo wax lamid ah hadday wax isagiyo kale ah hadhowtoona lagu bedeli karayo haddii suuraddan la helo xaaladda haddii la helo ayay yidhaahdaan culimmada maalikiyadu waa makruuh yacnii markaa lafteeda waa iska caadi maaha waa makruuh bay leeyihiin inuu sidaa sameeyo ama haddii shardiga la waayo ama aanu hadda wax ku bixiyaba haynin ama aanay markaasi mucdin ba yahay oo iska faqiir ba yahay xaaladda iyada ah dee u banaanaan mayso xaaraan ayay ka noqonaysaa marka taasna iyaduna saasuu xukunkeedu noqonaya idan si guud waxaynu leenahay tabarucaadkii oo dhan in laga bixiyo si khilaafsan shardigii waaqifka lama ogola waxaynu uga gudbaynaa ijaaratul waqfi in waqfigii la kireeyo waqfigu waa anwaac noocyo kala duwan weeyey masaajidkii waa waqfi madrasadii waa waqfi saasaynu hore usoo sheegnay marka laba noocoo waaweyn laba arrimood oo waaweyn baynu u kala saarayna in waqfigani uu yahay muxarar min almanaafic adunyawiya wax markiisa horeba laga xuubsiibay oo laga saaray waxa weeye milicsi adduunyo iyo adduunyo raadis iyo adduunyo waxa weeyaan nafcigeed masaajiddii oo kale waxaa loo waqfay cibaado iyo salaad iyo dikri ilaahay iyo xusb rabbi subxaanahu wa tacaala ayuunbaa loo waqfay manfacada muslimiinta ugu jirta masaajidku waa inay ku cibaadaystaan maqbaradiiba iyaduna la mid a manfacada ku jirta waa in meydkii lagu aaso manfaco kale ma laha madaaristii qur-aanka iyo waxyaalahaasi lagu baranayay waxwe saa loo waqfay iyadana waxaa loo waqfay waa culuumtaa sharciga ah haddaba kuwa noocaasa cid ma laga kirayn karayaa cidda laga kiraynayo waxaynu odhanaynaa iyaga si guudba cid in la kireeyo culammadu ma ogola oo mathalan yacnii waxa weeyaan masjidkii oo kale la yidhaahdo sidii aynu sheegayna hadduu laba dabaq yahay dabaqiisii hoose unbay dadku ku tukadaana kan sare madrasadaha laga kireeyo qole markaa madrasada oo maaratay waxa weeyaan iskuul baa laga kireeyo oo kale la yidhaahdo ma bannaano hal suuray culammadu ka hadlaano haddii masaajidkii uu dayacan yahay oo lacag lagu hagaajiyana aan lahayn oo awqaaf aanu lahayn hadii loo dawaro sida maanta masaajidadeena badankeeda waa loo dawaraa unoo dadkii waaqifiintii ilaahay khayraa siiya way dadaaleen laakiin haddana masaajidkii dee looma samaynin rayc masaajidadii muslimiintana rayci baa loo samayn jiray wax yacnii wax weya masaajidka laga biiliyo marka haddii masaajidkii aanu lahayn wax laga haga meel markaas wax lacag ay u taallo oo lagaga hagaajiyo inuu dumana laga cabsanayo qayb ka mida dhulkiisii inta la kireeyo kirada inta kale ma lagu hagaajinayaa culammada xanafiyada qayb yaroo ka mida ayaa arrintaa bannaysay iyagana waa lagu diiday oo waxa weeye in la kireeyo masjidkii marnaba la ogolaan maayo sidoo kale madrasadii nooca ahayd iyadana in qur-aan lagu dhiga waxa weeyaan loogu talagalay iyadana in la kireeyo ama ha laga kireeyo qof qur-aan ku dhigaya ama cid kaleba ha laga kireeya iyadana in la kireeyaa dee ma banaanaanayso kol hadduu qofku qur-aankii ku dhigay qur-aanku wixii loo waqfay hadduu qur-aankii ku dhigayo qur-aanku waaba wixii loo waqfay ha ku dhigo ardayda inuu wax ka qaato la diidi maayo yaan laba la ysku qaldin oo in ardaydii wax laga qaado ama dee qofkii masaajid wax ku dhigayayba ardaydii wax wuu ka qaadi karayaa taa culammadu way bannaynayaan oo waa manfacadiisii isaga waxtarkiisiibuu isagaa iskireeyey muu karaynin masaajidkii ama madarasadii
isagu maartay manfaadan u bixinayo iyo waqtiga isagu isaga ka baxaya bedelkeedii bedelkiisii uu qaadanayo laakiin in madrasadii macallin lagu wareejiyo ama maamul lagu wareejiyo ama madrasad kale lagu wareejiyo la yiraahdo waan idinka kireyno intaas aan idinka kireynay taas weeyi taa aan la ogolaanayn oo sida mararka qaarkood wararka qaarkood igu soo gaadhay inta la kireyn la yiri madrasadii wixii ka soo baxana ducada ayaa lagu kafaala qaaday haddii waaqifku arintaa u waqfiyay way asaxaysa laakiin haddii waaqifku u waqfiyo waxaan madrasad inay ahaato oo diinta ilaahay lagu barto qofka diinta ku dhigaya lagama kireyn karo waa in markaa lagu siiyo waa in lagu dul maamulo waa sax oo la eego oo dee waxa weeye meeshii aanay noqon tukaan oo la eego in isagiina dee ardaydii wixii uu ka qaaday wax macquula ay noqoto wixii ka soo hara markii iyaga ujratul mithli laga siiyo ujratul mithli markii laga siiyo wixii ka soo harana madrasada loo dhigo taas iyadu dhib yeelan mayso laakiin in madrasadiiba si guud loo kireeyo iyadana markaas wax weeye la fasaxay markaa kuwaasi waa kuwa manaaficdooduba ay tahay manfaca ukhrawiya oon adduunye nafci adduunye aan shaqo ku lahayn qaybta labaad waa qayb loo waqfay markaa qaybtaasi wixii xataa haddii ay baahdaan baynu nidhi xataa haddii ay baahdaan waxay leeyihin culammadu lama kiraynayo waxaa la isku dayaya in dadka kale muslimiinta wax looga soo qaado lagu hagaajiyo laakiin marnaba la kirayn maayo qaybta labaad waa wixii loo waqfay dad markaa adduunye ahaan ugu intifaacay masaakiintu inay wax ka cunaan beertii loo waqfay guryihii loo waqfay inay xujaydu degto ama masaakiintu ay degto ama martidu ay degto dee degenaanshuhu cibaado maaha way degayaan way ku noolaanayaan ku noolaanshaha iyo degitaanku cibaado maaha waa manfaco adduunye weeye faa'iido adduunye weeyaan kuwa noocaas iyagana culammadu labay u kala qaadaan in qofkii waxaan waqfayay uu u waqfay uu yidhi si ay u degaan masaakiintu ama si ay dadka martidii u degaan ama dadka masaajidka ka shaqaynaya si ay u degaan sida gurigii maaragtay imaamka masaajidka oo kale qof maaratay waxa weeye qofkii waqfiyay u waqfiyey liyaskunahul imaam in imaamku uu dego wixii loo waqfay kaa waxaa la naskareeyey degitaan baa la sheegay marka waxay leeyihin culammadu waxaa la sheegay ee loogu talagalay lama dhaafi karo lama kirayn karo lama kirayn karo waxay kan haddaba ka soo reebaan hadduu baahdo waqfigii hadduu baahdo ka noocaasa waa la kiraynayaa bay yidhahdeen mar haddii nafcigii marka horeba uu helay nafci adduunye u ahaa kan mawquuf calayhi ee loogu talagalay haddii uu isagu yidhaho anaa hagaajinaya la kirayn maayo laakiin haddaanu isagii hagaajinaynin waa la kirayn karaa si loo hagaajiyo haddii laakiin aanay waxaweye waqfigii uu hagaagsan yahoon waxba u baahnayn hase ahaatee qofkii loogu talagalay aanu anfacay imaamkii oo kale haddii gurigii uu ku yaraado oo aanu isagii de waxa weeye waxba ugu filaanaynin xaaladda iyada ama kirayn karaayo imaamku deetana faa'iidadii ma qaadanaya haddii mar haddii deganaansho la yidhi bay leeyihin culammada shaaficiyada iyo qaybo lamid waxa weeyaan iyo xanaabilada iyo culamo noocaasi waxay leeyihiin kol haddii waxa la magacaabay ay tahay deganaansho haddaanu degan wuu iskaga tegayaa uune ma kiraynayo xanafiyada laftooduna saas iyay qabaan laakiin culammada maalikiyada qaarkood iyaa waxay sheegeen in la kirayn karayo jazakallahu khayr in la kirayn karayo ayay sheegeen culammadan sacuudiga hay-adka lajna daimal liftaana saasay fadwootay laakiin waxaa qurxoon in lagu daro hal shardi oo ah in waxa weeye qaadigii laga wargeliyo loo sheego maxaa yeelay waxaa dhici karta marar fara badan in masaajidkii dhibi ka soo gaadho gurigaa la kirayo de gurigu inta badan masaajidku ku dheganaanaya waxaa laga yaabaa inuu meel fog isagu guri ka degayo ama uu meel fog ka kiraysanayo deetana masaajidkii nooc dayaca ama waxa weeye sidii loogu talagalay aanu noqonaynin markaa shardigaasi oo culimmada qaarkood ay waqfiga la kirinaya qaarkood u sheegeen in lagu qaydo ayaa habboono la yidhaahdo haddii ay markaa aanu waqfigii anfacaynin ciddii loogu talagalay waxaa qurxoon in la banneeyo in la kireeyo laakiin in markaa laga talageliyo qaadigo qaadigu uu markaa taqdiiriyo maslaxada iyo mafsadada ka kala imanaysa haddii aan markaa la odhanin deganaansho aan la odhanin la yidhi uun waxaan waxaa loo waqfay masaakiinta ama waxaa loo waqfay dadka martida ah sidaasuun haddii la yidhaahdo deganaansho aan la magacaabin waxay culimmadu leeyihin waa la kirayn karaya
ولا كرين كرين بر علماء إحنا فيد وحبيليهم بق وحقصها بقى كنوع عاصا إن لك رأيو إن يدجان مرة دي اللي يقولون وقفته للضيوف أما للمساكين بويل مساكين اللي مدة شين أيه والله كرين يا ده أنا العقد أي الله قيبينا يا بيل هذين لكن جمهوركم وحيلين لبضة تي تي أصلحة أيو ناظركم سمينا يا هذي أصلحة واركو إن لدتشيو مساكين تي ولا دتشين يا جريه الله وقفي مرتدي ولا دتشين يا هذي أصلحة واركو إن إن أي تهاي إن أنت لك كرايا العقد هذا الله قيبيه وحوي كي مرتي أي معذنا ما الله جو كرايو أنت كنا عايزك كراي صناعتنا تاسو مركز سمينا كل بس هذي أصلحة أيو سمينا يا وقف جيم اللي يبين كره، أما أنت هنا هرت هلك أوجرين، وحين الشجع إن مثلا علماء الشجع أنا نك واقف كي مرك وحي أكرين أيو إن لك كرايا أي بنانعتي، استقبل إسك كرين ماي، قطب كاسي علماء دوي سلو أوجري، تي مرك ناظرك ما هم وقف عليه، ناظرك هي وقف جاي إنه بنانا إن لك كرايو، وإنه عد كلك كرايا استقبل إسك كرين ماي. عد ومسؤول كي هينا ككرين ما يبيله وكرين ما يبيله ذن علماء عد أي على الأقل ينسد أبيه يو يجا مو كرين كرا علماء حنفية ذي حنابلو تاني ويديده هو حيله يهين توقفك إنه مركا وحلا جي أبا وحوي محابات سمايو إنه قرابة كيلا لا جي أبا يو أنا وقف جا هل كي أقص الرئيسة وككرين اسمها aanu ku kareenayaga oo markaa waxaan qiimo jaban oo ku siiyo saadaraad culimada xanafiyad wax yiraadeen aabihi aduu ka kareenaya ama walaalkii uu ka kareenayo waa inuu lacagti lagu kireen jiray in ka badan uu kaga kareeyo markaas unba loo ogolaanay hadii kale la fasixi maayo inuu markaa wax weeyaan ka kareeyo loo ogolaan maayo ama naftiisa iyada marnaba ka kareen maayo isagu wixii kareysan ju iska dego wax weyn karadan bixinaya oran maayo waqfigiima la iibin kara ayaynu ku soo gabagabeynayna waqfiga in la iibiyo hadii maslaxad keensanaysa aanay jirin dhibaato waqfiga haysataana aanay jirin culimadu waxay ku jumacsan yihiin in waqfiga la iibin karin la yubaacul waqfu ay asarki hadiiskii Umar wax weeyaan la yubaacu baa ku jirtay walaa yuhab lamana iibiyo lamana hibeeyo marka lama iibin karo waqfiga noocaas hadii laakiin maslahaddu ay keensanayso in la iibiyo yaani maslahaddu waxaan wala jeedna wixii wali wax tar wuleeyo waa lagu intifaacaya hase ahaatee waxa jirta meel kale ka fiican hadii madrasadan la iibiyo dhul kale ka fiican baa la helayaayo lagu bedelo oo wax weeyaan madrasadii madrasad ka wanaagsan laga dhiso ma banaananaysa jamaahiru ahli ilmi ma ogola iyo ku dhagan naska Umar radiyallahu ta'ala anhu la yubaa وحا إيب كذا بني الرواية عن محمد بن الحسن محمد بن الحسن إمام كيلون جري أرض جاب حنيفها أي يلي هذي وحترك يسوع يراضه وحكفي عن لهليه وحكفي عن بالوجب بدليا شيخ الإسلام ابن تيمية أنا قول كاسو إنه سري الرواية مركا أحمد لقي سوريين وكرده وحنا مركا أدري إيش هذا أثر عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه لقي سوريي سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه مركي وكوفة وكرده جاي أميركا aya masjid bu suuqa timirtaagteeda ka sameeyay marka suuqi ayuu masajidki ka sameeyay baytul maalkiina uu ku ag sameeyay deetana saad markii dambe la bedelay abdullah ibn mas'ud ba yimid waxa dhacday markaa waxa la dalooliyay gurigi baytul maalkiyo la dalooliyay ba la arkay yaani tuug uu dalooliyay oo maartay day doonayay inuu wax kala baxo deetana waa la qabtay ninkii Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu ba markaa laga wargeliyay oo la yiri loo soo qoro la yiri darsaas aad dhacday maxaanu sameynaa Umar wuxuu horta ninka gacanta gooynina day waxaanu xaday aduu xaday waxa weeyaan waa baytul maalka baytul maalka qofkii wax ka xada lama gooyo oo dawo wuxuu xaq isaga naftiisa kula mustaxiqiintii ku jira gacanta gooynina buu yiri masajidkana meeshan ka raro u rar marka meel kale oo waxaad sameysaa baytul maalkana waxaad ku sameysaa buu yiri masajidka qibladiisa maxaa yiri hadii jeer masajid cid baa ku tukanayso waa laga warqaba baytul maalkii sidaas sameey buu markaa wuxuu leeyahay sheekhul islaam day Umar radiyallahu anhu masajidkii uu raray oo meel kale ayuu u raray laakiin horta asarkaasi dhinac ahaan inqitaac baa ku sugan xagga sanad ahaan oo sanad ahaan ma toosna sidoo kale waxana weey wixii waaqicatu cayn oo Umar hadaba sababta uu sidan u yiri
ما وحي تهي وقف جيد ولده أي سمي سوى على هاري كرابام سوى وقف يوم بعلى هاري كرابام وقعت عين بعلم ذي رهضانه لا عموم لها عموم لقى قاضن معي النص قال لا يباع أي عموم كل لقى قاضن أيه أما واقع عضني تي سبب تيدو واحد تين سبب قار له هذا هاي بالجي يابا أو سبب تاجر كأوحة لوس ميجي يذا مركا لقى قاضن معي سيدا دراديد مرها دي وقف جي وواحد ترسدي ساكولي يعني هذا الله يصير هذا تسك بسك لا كفي عنه إن لا نقليه أو لجوريه أو وحكر اللي جوب بدله بنانان ما يص أما هذو تعطله هذو عدل ما وقفي أو أنا وحتر بلهي ترى دي مساجد كبر ولا جه هالشروة ولا جه جوري بقى قف بمد جنا ماشي نبى دون يدي مساجد كي جوريها هم كتشري وحن بينتو إسكو هذا قبصة إنه بارك السماء يسطو ملصينا يا يقول الكلام اللي جوب بدله يا يوم مكان عامره دي اللي دقيني هاي مساجد كي تاس سيفقادو إسكو هيستا تاس أي فقاد يسكو هايستانو ولبا خلاف كيدونا قوية أفرتي مذهب لبي الله بيوكل القوي لبا مذهب لما تهابني بلادين يا إذن كون إلى يوم القيامة لو بصور نقني إن مجالد يدي بلوغو صور نقض عيار دعكرت مركا وقف في الله تابا ما يسيد هذا اللو الدين يا بلادين شافعية ذا إيه مالكي حنا بلادي حنا في ذا وحي مرد دي وحي واحتر آنو لهين وتعطل أوردعي والإسكئي من كرا والإسكئي من كرا بلادين waxa ta markay ayadoo dadan mid noqonaysa ee masajidkiyo kaliya ma aha hata awdi masajidka ee waqfiga ahayd oo inagii kala saarnay masajidku waxyaalaha uu leeyahay ama waxyaalaha masajidka loo nisbeeyay waa laba qaybo waxyaala way waqfisan yihiin waxyaalana masajidka iska leh waxa waqfisanay waa wixii la yiri masajidka loo waqfay laakiin waxa culimadu leeyahay wixii masajidka loo keenay hadiyad ahaan loogu keeno ama loo soo iibiyo qofkii masuulka uu soo iibiyo una masajidka uu soo iibiyo ee aanu waan u waqfay oranin waqfi ma aha waa milkun lil masjid sidii lacag baa masajidku u lahaa ayuu ku wanaleeyo maalintu ka maarmo waa la iibin kara iyaga waxa loo soo iibinayo un masajidka ee aan waa loo waqfay la lahayn masajidka iska loo siduu lacagtaba u leeyahay ayuu u leeyahay alaabahanna marka maalintu ka maarmo iyaga waa la iibinayaa laakiin caawihi la waqfay iyadoo waqfi la keenay masajidkan uu waqfay dhiga la yiri maalintu ka maarmo waxay leeyihiin hadii aanay marnaba isaga wax tar u lahayn masajidka la geeyo laakiin marnaba la iibin maayo bilay shaaficiyada iyo maalikiyadu taas ayaa marka noqonaysa marka xukunki ugu dambeeyay ee aynu ka ishaarnay ahkaamti guud ahkaam gaar ah jiraysa oo day wax weeyaan mid walba u gaar masajidkii ma la seexan kara een waxa weeye wax ma lagu dhigi kara hadii wax lagu dhiganayo marka cidii loo dhigay lacag ma laga qaadi kara hawlo fara badan ayaa marka iyagu jira oo aynaan hadda insha Allah ta'ala ka hadli doonin laakiin waxaan isleeyahay inahaasi ahkaam guud oo hagi doonta ama maartay wax weeyaan dadkii waqfiga marka masuulka ka aha ay marka wax badan laga yaabo inay ka tarto ayuun baan halkan ku soo ururiyay hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad وبالله التوفيق.